أقسم بالله العظيم أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله وأن أحافظ مخلصا على نظام الجمهوري وأن أحترم الدستور والقانون وأن أرعى مصالح الشعب وحرياته رعاية كاملة برعاية تامة وأن أحافظ على وحدة الوطن واستقلاله وسلامة أراضيه والله على ما أقول شهيد سبحان ربي. munaasabadan ka dhacday caasimadda dalka Djibouti ayaa waxa markii shanaad xilka madaxweynaha ee dalka Djibouti loogu dhaariyay Ismaaciil Cumar Geelle kaas oo ku guuleystay doorashada ka dhacday dalkaasi 9ka bishii April ee sanadka 2022ka munaasabadda dhaarinta iyo caleema saarka madaxweynaha Djibouti ayaa waxa ka qayb galay madax badan oo Afrikaan ah sida hoggaamiyasha dalalka Kenya, Ethiopia iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhaarinta kadib goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyay madaxda ka socota dalalka Afrika ee munaasabadda ka qayb galay isaga oo ballan qaaday in shacabka Djibouti uu si cadaalad ah ugu shaqayn doono sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in uu sii xoojin doono xiriirka kala dhexeeya wadamo badan oo caalamka ah kuwaas oo iska kaashanaya dhinacyada amniga iyo horumarka dhammaan madaxdii ka qayb gashay xafladda caleema saarka iyo dhaarinta madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa ay ballan qaadeen inay kala shaqayn doonaan dhinaca amniga iyo iskaashiga ganacsi ee dalalkooda iyo Djibouti. Wa mahad Bashiir Cismaan Maxamed xiriir telefishka caalamiga ee Suuyaal Cabdo.